بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعده أدي يا بدو ما سنتين إذن كدليرتا إيو تي فيجا سي بي آي آي أدبن دي يقوم هاد علي يا رمان ما توحى كهر لنا إن شاء الله تعالى حيركي فرستا والرضا عمل برفودين اللي سكوا هي بريهم بقى وقت إن شاء الله محكمة دو قرار كسو صارتي قرار كسوع قرار أدي أدو مهمة أو لمن وحقي حياة habkay nu galeenay doorashada iyo nidaamkeedii oo dhan ugu horeyn waxaan horta uga mahadcelinayaa maxkamada sare oo ugu horeeyo gudoomiyaha Aadan Xaaj Cali si fiican oo qurux badan inay shalay u kala xukumeen waanu ku mahadsanahay gudoomiyuhu waxaanu leenahay aad iyo aad bugarsoorka Soomaaliland uga fiirsaday si fiican oo u dhigay ururaduna sidaas ay ku furan yihiin maanta waxaan bogaadinayaa uun maxkamada sare qaraarka wanaagsan cid walba qancisay reer Soomaaliland oo dhan haday tahay shacab tahay haday xisbiyada tahay iyo haday xukuumad tahayba lagu wada qancay iyan aad iyo aad marka hore u bogaadinayaa waxaan leeyahay hambalyo waad mahadsantihiin maasha Allah tabaarakallah taasi waa taa talabaad ay raacday waxa weeye ururadii way furan yihiin shakina kuma jiro ururadii baa furan waxaa la bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan diiwaangelintii ururada kadibna in sha Allah cid kasto hal lahay iyo cid kasto reer Soomaaliland oo buuxinaysa shuruudaha waa u furan yihiin waa u diyaar reer Soomaaliland taasan dibad iyo gudubba ugu bishaareynaya sidoo kale waxaa in sha Allah taala doorashada geli doona madaxtooyadana halkaas ay dadku isku hayeen doorashada madaxtooyada waxaa ka horeynaya galida ururada waana ku cadahay oo xeerka siduu sheegay dabarka ay ku qabteen maxkamadda sare waxay sheegayaan maadaama la furayo ururadii cid xaq u leh inay furaan waxa weeyaan shir gudoonka iyo waxa weeyaan gudida furista ururada ee siyaasadda intaas xaq u leh iyaga mudaynaya marka ururadu furmaana sidaa imka aba waa ururada imka xisbiya ma jiraan macnaheedu ururadii ba furmaya saddexda xisbi ururada marka laga soo baxo saddexda xisbi soo baxa ama ururada saddexda urur ee ka soo baxay xisbi u gudba ayaa waxay gelayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota sida uu xeerku sheegayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa doorashada waxaa geli doona saddexda urur ee u gudba xisbiyo iyo xisbiyo noqda insha Allah ayaa geli doona muddada lagu qabanayo iyo madaxtooyada hadday waqtigeegii dhacaysa iyo hadday wax ka dambeynaysana waxaa sheegi doona komishinka iyo dadka u xil saaran waqtiga marka maanta anigu ka siyaasi ahaan waxaan soo dhaweynayaa inay furan yihiin ururadu oo cid walba oo reer Soomaaliland oo shuruudda buuxinaysa ay u furan yihiin inay furato maanta urur waanan ku bogaadinayaa maxkamadda sare xukuumadda gudbisay iyo dhammaan cid kastoo daneynaysay cid kasta oo daneynaysay in laynoo furo ururada waanan ka mid nahay aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland